bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka kulanka Kalson TV oo saacadahan oo kale ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Kalson TV barnaamijka ayaa waxa marti inoogu ah isla markaana wareysi la yeelan doona musharax madaxweyne Umar Abduqaadir Ahmed Fiqi Umar marka hore ku soo dhawow barnaamijka kulanka Kalson TV waa mahadsantihiin awees foodi iyo dhammaan bahda telefishinka Kalson TV waa mahadsan tahay Umar sida aad nooga aqbashay inaan kula yeelano wareysigan marka hore aan ku weydiiyo Umar waxa tahay musharax madaxweyne marka hore maxay tahay ama maxaa kugu dhaliyay inaan isku soo taagto xilka madaxtinimada Soomaaliya bismillaahi raxmaani raxiim waa su'aal wanaagsan horta qof kasta oo muwaadin ah oo u arka inuu xilkaas hamigiisu gaarsiiyay waa u furan tahay anigana gaar ahaan hadda dheer baan dalka ka shaqeynayay inta badan ganacsi baan ka soo shaqeyn jiray duruufta Soomaaliya ka jirta iyo dowladii dalka oo sidii la rabay noqon weysay iyo xaaladaha ku gadaaman khilaafka dowladnimada Soomaaliya ayaa waxaan isticmaalay armay ku habboon tahay inaad isku daydo oo aad arrintaas kaalin ka qaadato oo aad wax ka bedesho hanaanka dawliga ama waxa loo yaqaan political systemka ama nidaamka siyaasiga ee dalka lagu dhaqo oo u baahan aqoon iyo khibrad iyo aragti cusub iyo fikir dheeraad ah oo ka duwan dhaqankii hore ee siyaasiga ahaa ee aad loogu bartay siyaasiyiinta Soomaaliga ahaa oo ku dhisnaa ku takrifalka awoodda dhaqaalaha dalka musuqmaasuqa iyo dawladdeennii loo bartay inay tahay dawlad fashilan marka runtii waxaan isiri inaan soo arkay inaan leeyahay kaalintaas inaan buuxin karo aqoonteedii iyo khibraddeedii iyo fikirkeedina aan leeyahay waxaana ka qaban karaa xaaladda adiga dalka muddo dheer ku soo jiray ayaan runtii igu khasabtay ama se igu boorisay inaan u tartamo xilkan waxaa jira musharaxiin badan sida midowga musharaxiinta Soomaaliyeed marka midowga musharaxiinta maad kamid tahay mase waxaa tahay musharax madaxweyne oo gooni u taagan midowga musharaxiinta kamid maahi gooni baan u taaganahay waxaan kaloo ka tirsanahay musharaxiin kale oo ah aqoon-yahano Soomaaliyeed oo iyaguna ku hamiyaya inay noqdaan madaxweyne dalka ka noqdaan aqoonteedina khibraddeedina ahna dad ku cusub siyaasadda marka runtii waxaan isleenahay siyaasadda dalka waxay u baahan tahay dad cusub aragti cusub leh fikir cusub leh faham ballaaran u leh xaaladda dalku ku jiro iyo caqabadaha siyaasiga ee hortaagan dalka in hore loo mariyo isla markaasna aqoon iyo faham u leh wixii la soo maray ama waxa la yiraahdo taariikhda siyaasiga ee dalka oo mar walba ay tahay in qofku xoogagaal dhab uu yahay wixii la soo maray wixii caqabadahan keenay wixii fashalaada dawladnimada keenay sababtii waxaan oo dhan ka liftay iyo inuu qofka siyaasadda dalka u hamiyay inuu kursi ugu sareeyo qabta inuu runtii leeyahay fahanka ballaaran aqoon durugsan iyo aragti cusub oo way siyaasadda mar walba waxa hogaamiyo waa fikir iyo aragti xilligaas la joogo ku habboon waxana ka qaban karta waxa jira horumarin kartana nidaamka siyaasiga iyo hanaanka maamulka dawliga oo gaarsiin karta inuu tayeysan yahay in hay'adaha dawliga ah ay u diyaarsan yihiin inay wax ka qabtaan sababihii loo sameeyay sidaan la socono doorashooyinkan sanadkan 2022 waxaa dalka ka dhacay qalqal siyaasadeed sidoo kale waxaa dhacday amni darro iyo dhibaatooyin kale kadib markii uu madaxweynaha mudahaleedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sameeyay muddo koros inkastoo markii daba uu ka noqday markii cadaadis ay saartay beesha caalamka iyo sidoo kale gudaha cadaadis uga yimid xoogaha weysana ka hor yimid cadaadis ka hor yimid marka awoodii wuxuu ku wareejiyay oo doorashooyinka ama amniga ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble marka qaabka hadda wax u socdaan ama doorashadu u socoto sidee u aragtaa runtii horta waxay ahayd doorashadu inay waqti hore dhacdo doorashada ugu dambeyn 8 February ee sanadkan bilowgiisii ahayd inay dhacdo daahitaan badan baa yimiday sababtaasna waxay keenay madaxweynaha mudahaleedkiisii dhamaaday oo runtii aan dhab aysan ka ahayn wadanka inay doorasho ka dhacdo oo dhaqankiisa iyo aragtidiisu ahayd inuu wadanka si sharci darra ku joogo si xooga ku joogo oo khasaba aan waafaqsanayn heshiiskii iyo nidaamkii dawliga ahaa ee Soomaalida u yiilay iyo hareer marsanna dastuurka marka dib u dhacaas waxa sabab u ahaa asaga oo mar walba daacad ka ahayn inay doorasho dhacdo oo u been guuriyo oo mar walba qaab wax u daahiyo la iimaanayay laakiin
dhabtiisii waxaa la ogaaday markuu muddo kororsiga beenta ah 2 sano uu yiri waa samaysanaya laakiin si wanaag bulshadii baa ka hortimiday ciidankii baa ka hor yimiday bulshada caalamka ka hortimiday gabadhna waxa lagu khasbay inuu ka noqdo ka bacdina si loo gaaro doorasho xor oo xalaal ah inay wadanka ka dhacdo in heshiis siyaasadeed in ayay noqotay lagu habeeyo doorashadii oo doorasho dadban la aado maadaama doorasho qof iyo cod ah ay suuroobi weysay oo maamulkii jiray iyo madaxweynihii xilligaas jiray ay ka gaabiyeen mas'uuliyadaas heshiiskaas waxa akhri ka soo baxday in Xuseen Roble prime ministerka iyo guddiga doorashadu ay la wareegaan hanaankii doorashada waqtigeedina lagu qabtay si loogu heshiiyey doorashaduna xor iyo xalaal ay noqoto arrintii weli waa socotaa waa jiitamaysaa laakiin waxaan rajo weyn ka qabnaa doorashadu inay dhacdo laakiin mar walba waxaa muuqata in wax daahayaan mar walba dib u dhac imaanayo dhaqaalihii lagu shaqayn lahaa oo aad moodid inuu weli maqan yahay weli inaad moodid in madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday uu isku dayay mar walba caqabada inuu keeno marka runtii maxamed xuseen reel waxaan isdhihi karnaa waa dadaalayaa waan ugu hambalyeynayna dadaalka uu sameeyey laakiin haddana dhaqsihii loo baahnaa iyo daahitaankii la rabay in laga hortago weli meesha waa ka jira waxaan is leeyahay daacaddarra kama muuqato oo waa ka dhab inay waddanka doorasho ka dhacdo laakiin caqabadaha jira oo mar walba ka hor gudban inuu iska leexiyo oo uu dedejiyaan ka rajaynaynaa doorashada waxaase kaloo muhiimka waxa waaye doorashadu si ay xor oo xalaal ah u noqoto in mar walbaba laga hortago in qaab dadban dad gaarihi ay u farsamaystaan dadka codayn doona hadday noqoto xeerka xagga maamul goboleedyada hadday noqoto xagga qolada hadda xukuumadda joogtay iyo farmaajo waayo mar walba xoga waxaa soo baxaya in dadkii xildhibaanada noqon lahaa aan si cadaalada aysan tartan u helaynin marka maadaama dad gaariha ay rabaan inay dad gaara soo saartaan heerka xagga dawladda iyo xagga maamul goboleedka labadaba doorashada xor iyo xalaal ma noqon karto waayo wixii looma sinna marka waxaan leenahay mar walbaba maxamed xuseen reeble waxaan ku boorinaynaa oo kula dardaarmaynaa in doorashadu xor iyo xalaal si ay u noqoto laga hortago wax kastoo cadaalad darro ah oo kuraasta aan dad gaara loo xirin gaar ahaan maadaama hadda aqalka sare uu bilaabanayo already uu bilowday oo 4 kursi ugu horeysay Jubbaland la soo saaray waxa ka dhex muuqda in dadka maamul goboleedyada dadka madaxweynayaasha ka ay rabaan inay soo baxayaan meesha marka arrintaasi waxa la rabaa in aan kuraasta dad gaaran ay soo xireen si cadaaladana loogu tartamo si dadka soo baxay ay noqdaan dad loo siman yahay aysan ahayn dad gaar ah soo saarteen ama dad gaar ah loo soo saaray oo musharaxiin gaar ah loo soo saaray marka arrintaas runtii cabsideeda ay leedahay khilaaf hor le inuu ka dhashaa laga yaabaa in cadaalad darro ka timaada laga yaabaa marka waxaan leenahay arrintaas maxamed xuseen rooble waa inuu kaalin ka qaataa inaan kuraas cidna loo xirinin nidaamku inuu cadaalad noqdo in loo tartamo dadkii beelihii kuraasta lahaa iyo dadka mudan inay u tartamaan kuraasta labada heerba aqalka sare aqalka hoosaba waa in la ilaaliyo cadaalad darradu waa wixii sababay khilaafka maanta taagan waa wixii sababay in dawladdeennii hore burburto meeshaan ku dhammaanayno waa ognahay marka siyaasiga Soomaaliga ahi oo xilka haya waa inuu mar walbaba uu ku talagalaa furaha kaliya ama xalka kaliya ee ugu wanaagsan oo ummaddu heshiis ku noqon karto ay ku wada jiri karto oo ku wada noolaan karto waa cadaalad darrada in la joojiyaan marka dalbanayna musharax Cumar caqabado ayaa weli muuqda oo dhinaca doorashooyinka marka la eego arrinta Jubbaland sidoo kale arrinta Hirshabelle oo baladweyne marka ka hadlayno kore arrinta Somaliland marka caqabadahaasi waa laga gudbi karaa misleeda hadda caqabadahaas runtii haddii loo fiiriyo heerka doorashada iyo meesha ay wax marayaan waa caqabada yaryar baa la oran karaa oo waxay u baahan tahay inay dadka hawshaas xalinaya daacad ka yihiin haddii aanu fiirino gedo maamul ahaan Jubbaland ka tirsan tahay marka waa in maamulka Jubbaland xuquuqdiisii doorashada uu ku lahaa iyo maamulkii uu ku lahaa doorashada oo heshiisyada ka mid ahayd la ixtiraam ah heshiiska dhibaato kale ma jiri karto run ahaantiina maadaama hadda maxamed xuseen reeble uu tallaabo saxa qaaday oo dadkii la xayirayey oo xuquuqdoodii dastuuriga ahayd loo gafayey lagu tumanayey uu meesha ka saaray
waxaa moodaa siyaasiyiin fara badan oo reer gada ahaa gaar ahaan reer garbahaare ahaa oo xamar uga xabisnaa oo xorriyaddooda inay degaanadooda tagaan loo diidanaa in hadda ay tageen degaankii haddii ay degaankii tageenna arrintii inay wax iska beddeleen baad moodaa oo ay bulshadii diyaar u tahay in doorasho ka dhacda garbahaare lana shaqeeyaan maamulkii Jubbaland marka arrintaas waa arrin aan soo dhaweynayno aad moodid inay arrintii cakirnayd wax ka bedeshay marka waxaan rajaa arrinta Hirshabeelle ayadu waxaan isleeyahay arrin aad u fog maahan oo maamulka Hirshabeelle wuxuu ahaa maamul dhawaan la doortay oo weli aan waxyaabihii khilaafaadkii jiray aan la xallinin laakiin doorashada saameyn kuma leh beledweyne doorashada waa ka dhici kartaa aan waxaan qabaa beledweyne inay ammaan tahay doorashaduna ka dhici karto maamulka Hirshabeellena waa laga joogaa madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga golihii wasiirada qaar ka joogaan marka caqabad weyn ma ahan oo waxaan is dhihi karaa maamul ahaan khilaaf waa ka dhex jiraa laakiin khilaafkaasi doorashada caqabad kuma aha beledweynena waa ka dhici kartaa doorashadu jowharna waa ka dhici kartaa marka taas waxaan is leeyahay dhib weyn maaha midda Somaliland waxaan u maleynayaa arrintaas xoogaa siyaasad baa daba fadhida siyaasaddaas hadday meesha ka baxdana wax culays weyn maaha xogtii ugu dambayso aan ka helana waxay ahayd inay is hor fariisteen labada dhinac oo kala ah gudoomiyaha aqalka sare iyo prime minister ku-xigeenka mudane Mahdi iyo mudane Cabdi Xaashi oo la yiri ku heshiiyay adduunka arrintii dhowr khiyaar ama optionsna la soo hordhigay oo qolada Cabdi Xaashi yiraahdeen saddexdan option mid ka mid ah aan qaadan aan ku heshiino si doorashadii aysan caqabad ugu noqonin annaga wixii personal ama shakhsiyan khilaaf oo noo dhaxeeyay marka iyadana waxaan rajo weyn ka qabnaa in arrintaas ay soo gunaanado doorashada kor waayo arrin aad u adag ma wax basiida mar haddii gudiyadii la sameeyey gudiyada in la isu daayo wax doortaan ama ay ku heshiiyaan qaab siyaasiyo aduguna dhinaca gudoonka ha qaato dhinaca ku-xigeenka ha qaato waa arrin fudud baan isleeyahay aan runtii haddii aan la siyaasadaynin aan culays ka dhex muuqan mudane musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi sida la socono dowladda federaalka meel gaarka iyo maamul goboleedyada muddadii 4 sano waxaa ka jira khilaaf gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland iyadoo dowladda maamulada qaar ay samaysatay marka adiga aragti ahaan khilaafkaas sidee u aragtay haddii aad ku guuleysatay xilka madaxweynimada Soomaaliyana qaabkee ula macaamili doontaa maamul goboleedyada dalka inkastoo dadka qaarkiina ay maamul goboleedyada ku dhaliilayaan inay qaab qabiil u dhisan yihiin horta arrinta labaan u kala saarayna maamul goboleedyadu qaabkay u dhisan yihiin waa la dhaliili karaa waxbaa laga sheegi karaa laakiin in nidaam federaala dalka Soomaaliya hadda uu ku dhismay oo u dhisan yahay waa arrin sharciya waa arrin dastuuriya waxa la yiraahdo waa the law of the land sharciga dalka ka jira mana weynaysan ku xirnaan ninka siyaasiga rabitaankiisa iyo naciibkiisa haddii la rabo in la bedelo aan ka guurno nidaamkan federaaliga hadda dhisan ama aan wax ka bedelo reform garaynana waxay u baahan tahay process lagu heshiiyey inaanu marsiino marka horta waa inaysan rabitaanka ninka madaxweynaha noqda ama prime minister noqda iyo sharciga weyn kala duwan yihiin waxyaabaha aan rabno dadkanu inay bartaan waxa weeyaan wixii sharciya waa sharci waa inaanu ixtiraamnaa wixii dastuuriya waa dastuuri waa inaanu ixtiraamnaa rabitaanka qofka siyaasiga aragtidiisa hadduu u baahan yahay inuu aragtidiisa meel mariyana waa inuu process heshiis lagu yahay